السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. halkan waxa ka hadlaysa waa Nuuriye Alsha. waxaan horta marka ugu horeysa hambalyo aan u diraya aan foosiyo iga duubaya waxaan leeyahay oo ka mid noqday shaqaalaha adeecada Jabuuti. hambalyo baan ku leeyahay foosi. hambalyada haddaan dhaafo waxaan salaamayaa anoo fursadda qaaliga ka faa'iideysanaya madaxweynaha ayagii Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ilaahay cimrigiisa iyo magaciisaba ha dhowro. waxaan salaamayaa hooyada waddanka Khadra Maxamuud Xayid. waxaan salaamayaa ra'iisul wasaaraha Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xukuumaddiisa oo dhan. waxaan salaamayaa ra'iisul baarlamaanka Idris Arnaud Ali. waxaan salaamayaa maxay ahayd ciidamadeena qalabka sida kuwa booliska, kuwa jandarmeriga, kuwa raas dumeera fadhiya, kuwa heel walaalay Soomaaliya ka hawlgala ayaan salaamayaa. intaa salaadta haddaan ku dhaafo waxaan u soo noqdo. waxaan halkan hambalyo iyo boogaadin aan u dirayaa ambaasaadkeena jadiidka ee Benelux waa Cumar Siyaad. waxaan ku leeyahay Cumar Siyaad soo dhowow. shaqada aad haysidna waa shaqo aad u culus. ilaahay waxaan kaaga baryay inuu kuu fududeeyo ilaahay. ilaahay kuwii isla shaqeeyana day naga dhigee si fiican iskula shaqeeya. waxaan kaloo salaamayaa Burhaanna isaguna aad waa nin aad u firfircoon oo intuuna Cumar Siyaadba joogin shaqada aad u waday. isagana waxaan leeyahay hambalyo. gebi waan wada salaamayaa ambaasaadka Jabuuti oo dhan. aad baan u salaamayaa Cumar Siyaad. aad iyo aad baan kugu soo salaamayaa. ambaasaadkii Jabuuti baa tahay. waxaan kaa rajaynaynaa shaqo fiican, wada shaqayn, mucaarad iyo maxaafidba inaad ambaasaad u tahay. waa kaa saasan intaa kusoo gabagabeeyey. haddaan u soo noqdo ururka midnimo waa urur weyn oo urur ballaaran, waa urur magac weyn xambaarsan, waa midnimo, ikitino, waxda iyo union. waxaad mahadsan tahay walaalo. ururka midnimo wuxuu nagu dhashay 2012-kii. intaana waan soo jiitamaynay dee markii intaasoo dhan waan soo jiitamaynay. laakiin hadda wuu noo dhaqaaqay ururkii 2014-kii. mar aan tagnay Belgium oon madaxweynaha ayaga soo dhaweynaynay, markaasu un buu hirgalay. intii hore ururku dee kalba talaabo uu soo socday. markaa ururkayagan ururkayagu dee hadda bilowbaaba nahayba. laakiin markii ugu horeysayn bilownay ururkan waxaan ku bilownay bay ahayd markii 2014-kii bishii 4-aad, markuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele imaanayay Belgium. markaan kasoo noqonay aqalkaygana lagu aasaasay ururka maalintii, annagoo meelaha dhowr dumar ah iyaanna dee ururkii intaasoo 2 sanana hadda ururka unhaynaayo maanta waa inaan dee aan dhaqaajinaa. waan dhaqaajinay wax qabadkaygii ugu horeeyna waxaan ku bilownay sanad guuraha inaan samayno. macaawimada markii ugu horeysay sanad guuraha aan samayno waxay ahayd Fransis Juwangi. wallaahi daade wax buura noogamay soo bixin oo hoteelkii iyo fanaankii wixii oo dhan qaali buu nagu noqday. dadkana maanu dhibin bay ahaydoo 3 dumaraan ku qabanay meesha, 3 hablood baan kharashka meeshaa gala bixiyey bay ahayn. waa aniga Nimco Meydhan iyo Xasnaa Urqud ayay ahayn. wixii yaraa noo soo baxay isla markii waxaan idhi maxaan samaynaa ciyaalka Jabuuti, ciyaalka Balbala aan maanta wax u qabanno. adu wasiiraddii baan la hadalnay Khadraa Zahra Yuusuf Khayaat. Zahra Yuusuf Khayaat waxay na soo siisay list in ciyaal halkaasi jiraan. darkii ugu horeysay markaa maxay ahayn qabadkaygii ugu horeysay qabano ururka deeq u ahaa. ururka deeqa oo Balbala degan, ciyaal handicaaba oo masaakiina oo aad caloosha kugu horeysa markaad aragtid. wallaahi safarkaygu safar aad u qurux badan buu ahaa. halkan aan ka baxay Dubai baan sii maray, Jabuuti baan tegay. 2 ishaadaan jooga mise 3 ishooba
adoo waxaan tagay jabuuti laba isha haddaan jooga wasiiraddii baana qaabishay. Wasiiraddana horta marka ugu horreysa aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa khadra Saare Yuusuf Khayaan. Waa wasiirad aad iyo aad u firfircoon, shaqadeeda si fiican u taqaana, meeshii loogu talagalay joogta, meeshii loogu maragalayna hawsha marsiinaysa, aad iyo aad baan ugu bogay Saare Khayaan. Halkaana waan ka salaamayaa iyada horta. Saare Khayaan baan u tagnay, wixii aan sidnaan u sheegnay, markaas waxayna tiri meeshaasaa u baahan. Meeshay u baahnaydna waan tagnay, waynala raacday, ciyaalkiina waynala bixbixisay wixii aan sidnay. Wallaahi agoomuhu dee ciyaal horta agoomuhu may wada hayn ciyaal, dad masaakiinay dhaleen baa jira, aabayaashood shoomeeriin yihiin. Nooc walba isugu jirna agoomaha ku jiray, kuwaan agoomaha inoo danyarahaa ku jiray. Laakiin aniga waxay igu calool xumayd ilmaha inaan ka yara aan iigu soo hagaageen aan markaa guddoonsiinayay dharka. Inantii meesha joogtay waxay ii sheegtay afar walaalo inay yihiin, afartuba handikaab ay yihiin, oo hooyadood ay dhimatay agoomo yihiin. Marka aad iyo aad iyo aad baan uga calool xumahaday. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa ciyaalka agoomaha ee handikaabka Ilaahay inuu wax khayr qabo la kulmo. Qurbajoogta reer Jabuuti oo noorta aad baan u hambalyeynayaa. Shaqo fiicanna way wadaan sida ururka hudoon oo kale aad buu shaqeeyaa. Waxaa la noolan lahaa dee waa la kala liitaa dadkee. Aad baa loo kala liitaa ilaa ururka deeqa waa urur aad u liito masaakiina. Inay iyagana daayil gaara ku heegaan hadday dowlad tahay iyo hadday qurbajoogta dee dadka ururada la ay tahayba. Haa, urur waxaan ayaantii dhowada ciiddu ay soo galaysay. Haddana waan fadhiisannay Amsterdam, magaalada Amsterdam ma fadhiisannay. Waxaan iri dee waa kan, haddana waa layna sugayaa. Maalintii ballaman horta soo qaadnay inaan wixii ciidaha oo kale anagu afar waxaan nahay dumar yaroo isku soo ururay. Dumar waxba dee wax buuranna ma haysano. Amba meeshan aydh baa la qaataa, amba waa la shaqeeyaa. Qofka shaqeynaa dee waa wixii naftiisaba kama go'no. Haddana waan isxil saarna markaan waxa aan soo aragnay dhibaatada Jabuuti taala. Waxaan idhi toban yaroona ahaatay wax inaan isku keenno bishii oon dadka masaakiinta waxaan tarno. Marka maanta waxaan idhi waan inaan wax qabanno. Ururkani waa urur cid walba leh. Markii dhowad haddaan Soomaali sinay maanta dhanka afarta waa inaan u wareegnaan idhi. Ubax baan u wareegnay. Inan baa lanala kulmasiiyey lacagtii aan ku wareejinay. Wasaaraddan horta lacagtii u dirnay. Wasaaraddii waxaa nagu maqaalay inantaa Khadiija inan waxay halkaa ka hawlgasha oo iyaduna urur weyn leh. Iyo iyaduna ku sii wareejisay deenantiina aad iyo aad banoo iyo wixii aan bixinay ay u bixisay waana ku faraxnay sida ay u qaybisay. Wallaahi daa dowlad aad baa noo soo dhaweeyey si fiican anagu dee dowlad kale horta meen waareeg waxaan aragnay Saare Yuusuf Khayaan. Saare Yuusuf Khayaan waa naagta dee waa qofka kaliya haddana maanta aan oran kara dee shaqadiisa horta si fiican bay gabadhaasi u haysaa. Qaabilsanna dee waxaan anagu sadaqadan aan bixinayna iyadaana qaabilsan. Marka iyadu si fiican bay noo soo dhaweysay si fiicanna way noo aragtay. Waxayna tiri dee maanta inaad ogaatiin dee dadkiina masaakiinta anaguna waan ballanna waan soo qaadnay ballantayadana insha allah hadduu ilaahay idhaahdo ilaahay kuwii fuliyaa naga yeelo. Wallaahi ururo badan baa jira. Urur waxaa jira xaafadda Kaarsiis ee anigu aan ku dhasheen ka yimiday urur ka hawlgalaa jira oo Enfant de Kaarsiis la yidhaahdo oo inaan Farxaan Asood la yidhaahdo madaxwey isagana halkan aan ka salaamayaa. Ururkaasina wuu jiraa laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodba si ay u kala sareysaa loo kala qaadaa. Marka ururkaasi caawimaad buu isaguba u baahan yahay. Waa urur reer Kaarsiis oo urur fiican. Annaga waxaa markii nagala sii liitay ururkan Balbalaa. Markaan saa isku ag dhignay Kalbalbalaa nagala sii liitay laakiin ka Enfant de Kaarsiisna waa annaga u maqan. Wixii aan Ilaahay noogu soo dhibay insha allah iyagana waan u diri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Si fiican maya si fiican way noo sheegtay. Waxay sahar ayaantii haddana aan reen darka bixinayna ay noo sheegtay inay ur ciyaalkan handikaabka loo dhisi doono meel yaro centrum ah
oo ay de ku ciyaaraan activities ay ku sameeyaan meesha inaad naga soo caawisi ma rabnaa bay tiri insha Allah de waan sameyn doonaa hadda anagu waxba waa afar dumar waxaan meesha ku hayne wax kale kuma hayne laakiin inta dadaalkayaga oo dadaalaynaa duu Ilaahay ila aanu jabuuto la in badan iguma dambeyn markii igu horeysay waxaan tagay 2012 haddana 2019 baan ku noqday haddana hadda waan igi ku noqday 2014 waxaad noogu warantaa horumarka ballaaran ee ugu dhigta jira iyo madaxweyne table sawir guud naga sii dalka horta aad iyo aad baa ugu farxaysaa haddii aad tagtid waddankii aad iyo aad baa ugu farxaysaa anuu laba ciyaal oo dhalaanka eeyay oo hadda 18 jir noqday ayaan dhaweyn hooyo halkaad ma jabuuti anigu jabuuti de waxay ka haysteen ba iimaash kale ka haysteen iimaash kale ka haysteen jabuuti markay arkeen dhulkii qurux badan hooyo maxaa dhulka nooga kaxaysay maxaan u tagnay markaasaan hooyo waan ku soo noqon doonaa insha Allah laakiin jabuuti horumar aad iyo aad u fiican bay gaadhay madaxweynaha iyaguna horumar aad u fiican buu gaarsiiyey ilaahayna ha noo daayo horumarkuna ilaahay ha noo sii wado waa maxuu waxa madaxweynaha marka jabuuti ka dhigtay la yaabtay oo maanta isbeddel fiican oo weyn aad ka dareentay markaad gaarsiis meesha aad ku dhalatay aad ha sideed u aragtay nuuriya wallaahi daa si fiican horta waxa aad iyo aad iga yaabisay oon aad ugu farxaa markaan marayay aan ku farxi jiray markaan gada dariiqaan marayay aan ku farxi jiray Rio de Venice baahin oo era ka soo baxaysa boorkeeni jabuuti oo toos u tagaysa balbala oo habeenkii hadaad martid quruxdaad yaabaysid taas horta aad iyo aad baan ugu faraxsanaa haddana xaafadaha kale la dhisay balbala xaafado waaweyn baa laga dhisay CT hodan A hodan D xaafad kaloo Hare Muuse la yiraahdo inaad jabuuti joogtid ba uma malaynaysidba waxaad moodaysaa inaad adduunyada meel kale shishe aad joogtid horta hore markuu aad buu socdaa Ilaahayna ha noogu wado horumarka horta haddaan u soo noqdo horta horumar aad u fiican waa la gaadho la taaban karo tacliin hadday tahay hadday maxay ahayd takhtaradii hadday tahay hadday dhismo ay tahay dhulkii la dhisayo oo dhulkii si fiican loo dhisanayo jaamacadii oo sii fara badanaya awla anagu markaan iskoolada dhigayna jaamacada ma jirin jabuuti qofkan nasiib u helay dee baaga helay maxay ahayd jaamacadu baxa boqolkii malaha 10 baa heli jirtay markaan iskoolada dhigayna qofkaasina faransiiska laga jiro jaamacad kale jabuuti ma jirin ee hadda hablo yar oo intee laaleego anjineer ka soo baxaya jabuuti jira waa wax aad iyo aad loogu farxo iskooladii aad soo koray aad buu iskooladii u soo sare kiciyay wallahi aad baan ugu faraxsanahay jabuuti waddankayga Ilaahay aan noogu wade shirka ayaad madaxtay arabku ha shirka maxaad u rajaynaysaa aroos usbuuc aroos wasiirka yeega tacliinta jaamac cilmi cokiye waxaan u rajaynayaa horta bashbash iyo barwaaqo aroos khayr qaba ilaahay wiil iyo caano ilaahay kii heer sare gaarna ilaahay ka dhigo ilaahay magaciisa iyo martabadiisaba ha dheereeyo inaan leeyahay isaga iyo marwadiisaba bay haybado ismaaciil cumar geelan oo salaamaya iyadan kartisiis xaafada ku dhalatay ha ma ugu tagtay sidii inuu madarantay uu yahay mise wax badan iska bedelay may wax badan iska bedelay horta xaafadihii dadkii dee dadkii xaysku aan xaafada ahayn maba deganaba xaafada oo dad badan baa intoodii dad aanan la garanayn baa soo degay laakiin xaafadii aad bay u dhisan tahay way iska fiican yihiin dadka horta qurba joogta ana horta ururka midnimo ka hadlaya waxaan oran lahaa qurba joogta reer Jabuuti ee Holland degan inay noo yimaadaan ayna arkaan waxaan horta ururka midnimo uu hayo aynala eegaan oy soo galaan ururka oy ka qayb noqdaan oy ka mid noqdaan ururkan qof kasta oo waxaan ugu baaqayaa reer Jabuuti oo danaynaya danta Jabuuti danaynaya inuu ururka midnimo soo galo waayo ururka Jabuuti waa ururka midnimo urur muraayada waa urur aan far iyo carab iyo soomaali iyo wixii reer Jabuuti oo dhan isku keenay horta taa ururka waxaan leeyahay kaalay oo noo yimaado arka waxaan meesha ku hayno dadka kale ee qurba joogta Jabuutina waxaan leeyahay inay dhulkooga ogaadaan inay dhulkooga dhistaan nin walba waddankiisa iyo calankiisa sharaf ku leeyahay marka calankaaga iyo sharaf iyo waddankaaga inaa ha iloobin oo waddankiina tago soo dhista ururka hudoon ururka hudoon anigu waa la shaqayn jiray waa urur fiican weliina hadda waan la shaqaynayaa hadduu Ilaahay ilaahdo ururka hudoon aad iyo aad baan u hambalyeynayaa
iyaga waa urur weyn oo dee adduunka meel walba jooga, annagana lamid maaha, oo adduunyada meel walba joogaan hambal yaan lahay iyagana. Caawimaday geeyeen tii ugu horeysay, ma ay geeyeen dhowr jeer bay geeyeen, aad baan u hambalyeynaya hudoonna. Fikradaadii hadda waad heshay dadaalkii aad u gelisay ee ahayd maalinta inaad abuurto urur haweena, waana abuurta ururka haweenka, dhaqaale fiicanna waad helisay wadankii oo dadkii maqalantay walaalihii walaalaha ahaa aad soo caawisay. Dadaalkaagi miintaas aad ku dhaafaysay mise? May, intaa kuma dhaafayo. Ilamaa ururkaas intuu waxaan wuu istaagay bee lugihiisi kugu istaagay kama harayo. Ilamaa inta neefta ugu dambeysa aan igu jirtane anugu waan caawinayaa dadkayga, ururkaygana sare inuu socdaan rabaa. Waxaan ka joogsanayna maa welina, waxaan isleeyahay soomaalidu ay tiraa fa noole fari kama qodne. Weli meeshaan jirta ee aan rabnay weli maanu gaarin, hadda aban deennahay baraad qaad, insha allah waan sii soconaynaa. Hadda maxaa nii qorsoon imika waad dirteen labadii biljood agoonin bad ay siiteen, hadda maxaa nii qorsoysan? Wallaahi daa waxaan rabnaa haddii dhaqaale uuna soo galo inaan wasiiradu waxayna weydiisatay soontarka ay dhisayaan soontar, hadday dowladdu dhisada waa inaan qalabkii ciyaalku ku ciyaarayeen hadduu ilaahay yidhaahdo. Ciyaalkani waa ciyaal handikaaba, ciyaal wax baranaya ma, gacanta wixii ay gacanta ku ciyaari lahaayeen dee farsamada gacanta, farsamo gacanta lama oran karee. Maxay ahayd shuweeyaday ku ciyaarayeen inaan iyaan insha allah isleenahay durtiin hadduu ilaahay yidhaahdo. Markuu soontarkaasi dhammaaday si aara noo soo sheegto, annaguna wixii shuweeyey wixii qalab ee kale inaan annaguna hadduu ilaahay yidhaahdo aan ku caawino hadduu ilaahay na gaarsiiyoiis. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaani waxay ahayd wax mar hore baan sugaynay, laakiin ilaahay wax kastaba markuu qoran bay dhaqaaqaan. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan waxaan salaamayaa horta madaxweynaha iyaga mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan salaamayaa, isaga iyo marwadiisa xukuumadoo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ree Cali Sheekh meel walba adduunka ka joogaan. Waxaan salaamayaa ree Kaarsiis oo dhan haye. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale Geelle Idris Cumar Geelle, aad baan walaal kuu salaamayaa. Sidii fiicnaydeed ururka u midnimo u taageerteen oo aad ku mahadsan tahay ururka midnimo, iyo sidii aniga gaar ahaan aad ii soo dhaweysay, aad biyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Waanan ku soo salaamayaa walaal, waan salaamayaa inta muuqaygii magacayga taqaama salaamaya, adigana waan ku salaamayaa Fuusi. Waxaan salaamayaa halkan aan ka salaamayaa maxay ahay direkteerka adeecadda oo aad iyo aad aan u hambalyeynaya shaqada uu qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Nimco Cabdiaraye oo kamid ah ururka midnimo, walaashay Nuuriya hadda ka dhawaajisay waxay qabadkoogii iyo waxay soo qabannay iyo wixii aan qaban doonnaba, insha allah ilaahayna inuu nala garab galaan rajaynaya, ilaahay ka baryeena. Waxaa kaloon xaggan ka salaamayaa ummadda reer Jabuuti meel kastay ku nool yihiin oo joogaan. Waxaa kaloon salaan gaara u dirayaa xukuumaddayadii ugu horeeyo madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo maama Khadra Maxamed Xayid, walaalahay reerkaygii faamiligaygii un kala saarayn dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa adeecaddeedii irteeda Jabuuti oo fursadna siisay inaan annagoo guryahaygii iyo dhulkaygii joogna aan Jabuuti toos aan wixii aan wartabinaynaanba waxaan heli karnaan toos uga helno. Aad baan uga faraxsanahay, aad baan adeecadda Jabuuti u salaamayaa, aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynayaa direkteerka adeecadda Jabuuti oo wax aad wax qabadkiisu muuqdo aan leena hambalyo.